kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawadae naga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa qodobo aad u kulul oo ku saabsan madaxweyne farmaajo oo looga yeeray magaalada muqdisho sababta ka dambeysa iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo lacagta laga jaranayo aa warbixin xasaasi ah iyo dhankaasiiyo laascaanood ayaan daawada isla eegi doonaa fadlan ina la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka aan ku horeeyo warbixinteenna mar kale kulanti wanaagsane fadhigii labaad ee kalfadhiga saddexaad ee golaha shacabka soomaaliya ayaa maantay u baaqday koram la-aan kadib markii ay keliya yimaadeen boqol iyo saddex xildhibaan sidoo kaleetana toban iyo lix xildhibaan foom ka saxiixeen e, e, kadibna e, e, iska baxeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka cabdulaahi abshirow ooy e, shir gudoominaya e, kulanka ayaa amray xogheynta in la yeeriyo magacyada xildhibaanada kulanka ka maqan isagao sheegay in maanta laga bilaabo xildhibaanada kulanka jooga iyo kuwa maqan aysan isku xuquuq noqon doonin xildhibaan abshirow ayaa ku guudiiyey in kalfadhigan lala xisaabtami doono xildhibaanada lana yeerin doono maalin kasta iyada oo loo gudbin doono guddiga xeer hoosaadka lagana jari doono gunooyinka xildhibaanadii maqnaada kalfadhiyada kalfadhigan saddexaad ayuu sheegay inuu noqon doono mid wax looga bedelayo dastuurka kumeelgaarka ee dalka xildhibaanada maanta ee magacadooda la yeeriyey ee maqnaa fadhiga waxaa ku jiray madaxweynihii hore ee dalka mudane maxamed cabdilaahi farmaajo iyado oo magaca yeerinta madaxweyne farmaajo dood kooban oo golaha ka dhex abuuray xildhibaanada qaar ayaa ku dooday inaysan sharci ahayn magaca madaxweynihii hore in lagu daro xildhibaanada maqan xildhibaanadan difaacay madaxweynihii hore farmaajo ayaa sheegay inuu dastuurka siinayo xurumad gaar ah islamarkaana uusan ahayn xildhibaan ay e waajib ku tahay kulammada baarlamanka inuu joogto uusoo xaadiro waxay tusaale usoo qaateen madaxweynaha hadda talada jooga oo ah xildhibaan aan dhicin inuusan soo xaadiri jirin kulammada xildhibaanadii kuwan ka horreeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo maantay guddoomiyey shirkii e golaha gu oo koram la-aan u baaqday ayaa amray dhammaan magacyada la yeeriyey inay soo xaadiraan kulan ka soo aadan ee golaha shacabka isagoo aan ka saarin magaca madaxweynihii hore ee dalka mudane farmaajo xildhibaanada ugu badan ee maqan ayaa la sheegay inay yihiin xubnaha golaha wasiirada ka midka ah waxaana lagu eedeeyaa in ay yimaadaan oo keliya marka kulamo xasaasi ay jiraan fadhiyada golaha shacabka ayaa tirada ugu badan ee xaadirta waxaa lagu xa xa sheegaa boqol iyo konton xildhibaan oo ka yar kala bar xildhibaanada waxaana sharciyan la qorsheeyey shirkooda inuu furmo sagaalka barqanimo ha yeeshee furitaanka shirarkooda waxa uu soo gaaraa ilaa iyo laba iyo tobanka duhurnimo tani oo lagu micneeyey habaacsanaan weyn oo golaha ka dhex jirta lama oga sida arrintan ay u saameyn doonto xildhibaanada golaha shacabka waxaana la og yahay in xildhibaano badan ayay sulluugsan su yihiin guddoonka baarlamaanka oo kusoo koobay shir gudoonka gudoomiye ku-xigeenka labaad iyadoo inta badan shirirka golaha uu ka maqan yahay guddoomiyaha golaha shacabka sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo ah haweeney lagu magacaabo sacdiyo ay iska ilaaliso in ay golaha shir gudoomiso taas oo sababta inta badan guddoomiye ku-xigeenka labaad mudana abshirow in golaha shirirkooda uu guddoomiyo ayaa mararka qaar noqda ku-simo madaxweyne marna ku maqan safar dibadda ah iyadoo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ay iska ilaaliso shirka golaha inay guddoomiso markana haddii aynu fiirino madaxtooyada soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu warramay inay dib oga fakarayaan go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu gaaray magaalada muqdisho islamarkaana loogu go'aamiyey in dalka uu aado doorasho qof iyo cod ah sidoo kalena hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed muddoxiloodkooda laga dhigo shan sano dalkana uu yeesho madaxweyne iyo ku-xigeen taas oo meesha ka saareysa awoodda baarlamaanka tallaabadan ayaa imaaneysaa xilli diidmo adag lagala hortegay qodobada qaar ee ku jiray heshiiskaasi warar soo baxay oo laga helay dad ku dhow xafiisyada madaxweyne gobolleedyada iyo villa soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijinayaan in madaxdu ay ka fakerayaan mar kale inay dib shir u yeeshaan suurtagalna ay tahay qodobada qaar inay wax ka bedelaan madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal dalka soo maray iyo siyaasiyiin caan ah ayaa si weyn qodobada qaar ee heshiiska ku jira uga soo horjeestay gaar ahaan arrinta wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kale muddo kororsiga madaxdu ay samaysteen laba shaacin xilliga uu dhacayo kulanka kale oo ay isagu imaanayaan madaxda golaha wada tashi ka qaran isla markaana qodobada qaar ee dooda laga muujiyey dib u eegis ay ku sameynayaan balse ilowareedo laga helay dad ku dhow xafiisyada mas-uuliyiintan ayaa ku warramay inay socoto dooda ah in qodobada qaar isbedel lagu sameeyo si gaar ah ayy ilaha warkan aan ka helin ay farta ugu feeqeen qodobka muddo kordhintu in uu xasaasiyad weyn soo jeediyey islamarkaana buuq siyaasadeed oo xooggoon u ku furi karo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxweyne xasan sheikh oo jimcihii lasoo dhaafay ka hadlayay magaalada muqdisho ayaa si weyn u difaacay heshiiskaasi isla markaana keenay isla markaana anrahda islamarkaana keenay tusaalooyin maangal ah oo lagu aqbali karo ha yeeshee siyaasiyiin saameyn leh ayaa si xooggan uga soo horjeestay iyadoo xusid mudan tahay in maamulka puntland sidoo kale didmo adag uu kala horyimid markana ra-iisal wasaaraha xukuumadda federaalka xamse cabdi ayaa bilaabay laxisaabtanka xukuumaddiisa ayaa maanta bilaabay kulamo muhiim ah oo uula yeelanayo wasaaradaha si ugala xisaabtamo waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha ka dhaqangalay ballamadii ay wada galeen oo lagu dahafuray wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada iyuu ra-iisul wasaaruhu waxa uu mas-uuliyiinta wasaaradda wax ka weydiiyey waxyaabaha ka qabsoomay ballanqaadyadii ay horay u sameeyeen iyo heshiisyadii ay horay u galeen ee ku aadanaa in la dardargeliyo shaqada wasaaradaha mas-uuliyiinta mashaariicda wasaaradaha gacanta ku haya ayaa soo bandhigay waxyaabaha u qabsoomay waxa aan u fulin iyo caqabadaha siyaasadeed iyo farsamo ee haysta iyada oo ra-iisul wasaaruhu uu mid mid su-aalo uga weydiiyey mas-uuliyiinta mashaariicdaasi gacanta ku haysa ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane xamse cabdi barre ayaa faray wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada inay noqoto mid ka hufan masuq maasuq bulshadana loogu adeego si daacad ah isla markaana wax la taaban karo ee markaasi ka qabto cisbitaallo kay daawo qalab iyo wacyigelin bulsho iyada oo la raacayo ballanqaadkii ay horey u kala saxeixdeen waxaana uu si gaar ah u faray wasiirka inuu xaqiijiyo in howl kasta uu ku fusho xilligii loogu tala galay raiisul wasaaraha ayuu qorshuhu yahay mid mid inuu ula xisaabtamo golaha xukuumaddiisa isla markaana uu wax ka weydiiyo waxa ay bulshada u qabteen iyo waxyaabaha ka dhaqan galay ballamadii ay horey u galeen guud ahaan saaxibayaal intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka intaan ku kulmi doono warkeena warkiysa xiga nabadi